السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا وأنا قاعد عدنان إسماعيل حرسي وحليرا إن شاء الله واحد على فيديو قاعد على الشرقريو وحليرا هديق وأفرا هدي لي قرسين كوري إن شاء الله لو قرسيو أنا مدى الصومالي أنا ما تردان إلا شلي ودي قيسيني تدبض نفسك هدليا ديق أفرا فيديو قاعد سفي عنو نوضا وضي طبعا إن شاء الله بعد مود من إن شاء الله كهدليا أرنت وحليرا هديق أفرا إيو أرنت وحليرا ها مساجد كوحي راها قلب ظهر الله يري وكويا لا يو أحلى رجبوي اللي تكن ماي مساجد قوي اللي تجي بين الله صومالي دت حما لا حول لا دغن حمدان دت ما شاء الله إلى هيدا إلى أكيد على العموم محويان يعني إن شاء الله دقيقة أفرق وحن دوني حاجة أنت أنوش هيجو أنا وقيب ديني يكل هذا المايو لكن نحلي راها هرتا صومالي عد دانت هم تشتو دين تولي إنك واحد نهاية ضد حافظ قرآن أبعنا هاي لكن تفسير القرآن كإيو وحالي راها دينتو وحي أمورها سوك لكو أورنيسا إيو وحالي راها ضدكو بدنك تفسير ديني كا صومالي سفي عن موتقانو وحكي قانا وان يرو ودادة ودادة لفتو دنيا كا قبيلين أو عنصريين أو وحي كسوقاتان دينتا ماشا كأضك بكسوقاتان دتك واحد تسان وحال يرى هنا إنه دينتين ورحمة الله هين وحال يرى واحد كسبة تهلكت إيه النار إيه جهنم إيه وحا ما قرت دقيقة أفر واحد دوين يتانو الشيخو إلى هاي هرتو حكسي دين وناكسن بكسي قبر مسلمات بعد هاي أدمون أفكا واكشيك تاي واحد تري أنيك دين تو ويقو يرت هاي دين تسيحو مواقعان أرنتا ما أنت أكا هذا الشيء دد بضن ممكن أني كوشيكين وحي تاي وحكو هيا ما أنت وان كا قادي وحال يراها نانعين سودو يو حال يراها النبيل سودو دادك بدان مكو شيغين حالتو كايسا عدو نختار باقا باتي داد باو تكتي وحباو تكتي انا كو شيغي هدبا حالتو كايسا قيبة الدين تمعني هدو وحي تهي هورت الدين تين وحي كوان اكسان تي مركا انسان مسلم آتهي او دين تسلامك او شهادة آتري اشهدو ان لا اله الا الله بني آدم كستو او مسلم او ادون كتشوغا وحي ترتا وحلي راهو تحسر أم بحسرة أي شرطة تحسر كي حسرده وحاك هنا قفك مثلا ما كو قلد أولي هاي قفك مثلا ما كانوا إلهي سفي عنا قحرنين قفك وحالي رها مركا أو نوعان كاقا دو حالي رها عبد النور قفك مركا أنو وحالي رها دا إلهي سفي عنا قحرنين وقلد كيسو بني هاي إمكا سيدا فنكو كالي وحيابها سو كالي ووحيابو دا دينتو وحالي رها مركا دبلوغو نغضو ووحيابا نحلي رها وحرمي وحلي رها قرآن كنا وكنت على حديثنا وكنت على إن وحلي رها يسوع أتهاي مزمار من مزامير الشيطان يعني ووحيابا والشيطان كوحلي رها دتك لجاه يخشوا عذك الموسيقى يوحيابها مركا ما دام عذق وأتهاي قف كدين تو أكو يرتهاي سؤالها مثلا أسودين يصير مركا سلف الجديد بريتو لها دار بنتو أرتع عذابتي لجلني أو حيتها هدام بريتو لها عن بنتو وحال يراها ان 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 وحن كبقى ينتهي لعذابه هدان بريتو ولا عدنتو وحن كبقى يا مسسكي لشيقي وحال يراها قبرك كوسوق لي كعني وحال يراها كعذابي ان وحا كبقى سايو كلا ان ما هدان بريتو ولا عدمتد او قبرك اقشد ان اه وحال يراها سؤال الوديو او شهادتي يو وحي دي الاسلام كا ان اورن كروتي وقفك الصبا او مسلمة ادونك كنول أو إلهي سفي عن أنا أقول حنا وسويدية أنا واسك وسويدية مرة بين كل شيء ماي بين آدم كسي وسويدية لكن واحد دين تشرت أنا دتك أنا لو شيء دين تينو لا بقى يبود ويا واحد شرت قيم لي راه ترهيب يا قيم لي راه ترغيب ترهيب كوا ما حي دينتو يعني دينتو حكوا رنا سهدا واحد سميسد نار جهنم بجلسة هدا وحق قبتت والقو عذابية هدا قلد أقشت والقو بابينية هدا أساس ميسيب وترهيب يعني إن قوة إلهي أكب قدد أيا لقو تصيا أو لقو بريا وحا شرطة ترغيب أو هدا مثلا دنوب أساس ميسيب بدن وحال إراها توبت كينتد إلهي حسنات كي وحي الدنبي أقشور للحسنات مكورو بكرا هدا مثلا أن وحال يراها زكاة بحسد صدقة بحسد وحياه بحسد وحال يراها وحال يراها وحياه بدن أو حسنات ويأجر أياكوسي هلسا مركا ديقو أنو هورت كلمة ما كورنايا هورت بني آدم كان تشركيسو
markuu qabriga uu galo wuxuu noqdaa batrool ama wuxuu noqdaa ciiddiisii buu ku noqdaa. jirkaagan wax lagu cadaabayaaba ma jirto, amba waxaa cunaysa duud baa cunaya, wuxuun baa marka meesha madowl gurido wixii soo dhan jirkii soo dhani isbuuc laba isbuuc markuu ku jiro lafoon baa ka soo haraya. waxaa ka soo haraysa weliba markay sanada sii socoto laf yar oo ftida xagga dambaga ka taala oo bini aadamka laga abuuray. waxaa la cadaabayaa waa ruuxa, ruuxa bani aadamka, waayo adiga ruux buu ilaahay kugu abuuray. ruuxaagaas ayaa hadlaysa, ruuxaagaasaas ayaa dhaqdhaqaaqaysa. intii jirkaagu ruuxaas uu ku jiro waa nooshahay adduunyada, laakiin marka aad dhimatid ruuxaagu jirka way ka baxaysaa. waxaan lagu cadaabayo oo haddaa qabri lagu geliyo amba bad lagu geliyo amba cimaarad dusheed aa lagu saaro, cadaabtii haddaa dembi adduunka aa ka gashay oo ilaahay aa ka gashay waa lagu cadaabayaa. marka geed hay la saaro hadal maaha. talabaad, diinta islaamku qof kasta oo muslima waxa ogaadaa, maadaam aa leedahay anigu qof muslima baan ahay, waxaa la yidhaahaa waxaa jirta wax adigu xaqa u leedahay intaa nooshahay, iyo wax xaqa ay u leeyihiin mujtamaca muslimka ah ka dhalatay oo ilaahay waajib ugu saaray. xaqa adduunka u leedahay waxa weeyaan, matalan anigu guryahayga ma garta yurubtan haddaad joogtid oo kale, dee dhaqan yurub oo kale waa ku dhaqmi kartaa, waxaan kartaa guri xoolahayga oo dhan bisid baan siiyey. laakiin diinta iyo shariicadu waxay ku leedahay haddaad dhimatid xaqaaga dadkaaga ayaa leh. marka qof kasta oo muslima ma jebin karo xeerka, 10 wasiyadood qor, 10 warqadood qor. xaq bini aadam kale ma la siin karo, qofku ilaahay uu abuuray ee kula dhashay unba xaqaaga helaya. haddaa beri aa ku dhimatid jarmalka ma garatay, did annagu dad muslimaan nahay, adiguna gabar muslimad baa tahay. sheekadan imikaa leedahay geed hay la saaro, taasi cidna kaa yeeli mayso, laana annakiibaa cadaab ku gelayna. gabadhada iyadoo xaggan ku dhimatay oo muslima oo shahaadanaysa, waxaa la yidhaahaa geed isaara, iyo sidii waxaa la yidhaahaa fikradahan imika aa leedahay, waana ogay fikradahani adiga daacadnima ku hadashay, waana wanaagsan tahay inaad daacadnimo ku hadashid oo wixii wadnaha ku jirtid inaad dadka usoo dhigtid oo runta u sheegtid. adiguna dadka runtaa u sheegtay waxaad tidhi aniga diinta ugu yar tahay. marka maadaam diintu ay kugu yar tahay, aan taa ku fahamsiiyo hadalkan aad tidhi cidna kaa yeeli mayso, wadaadna kaa yeeli maayo, nin ashahaadana kaa yeeli kari maayo. markaad dhimatid qabri waa lagu gelinayaa, laakiin qabriga yaa gelaya, ma adiga oo ruuxaaga ah mise jirkaagu khaliya ayaa gelaya? dabcan waxa gelaya waa jirkaagu khaliya, ma fahamtay? adiga ruuxaagu xaggaasi wuruureegaysaa, meel baa lagu hayaa, ilaahay baa og, waa nolol kale, xayaatul barzakh baa la yidhaahaa. ruuxan la cadaabayo, la dilayo, la baabiinayo, waxaa lagu samaynayo ma dhulka gudihiisaba, qabriga daaqalkiisa gudihiisaba lagu cadaabaya, ilaa xayaat qabrigani waa nolol kale. marka taa waa inaad horta ogaataa, ruuxaagan baa la cadaabaya hadda qalad gashay, laakiin way fiican tahay. taas waxay ku tusaysaa adigu weli iimaan eeg, waxaa bini aadamka ugu muhiimsan waxaan la sheegayo dhan inuu qofka horta ilaahay aamino oo ilaahay ka baqo. adiguna maanta waxaa caddaysay inta ilaahay ka baqdid oo ilaahay aaminsan tahay oo qabrigiisa ka baxaysay. waxaa jirta sheekooyin kisadihii berigii hore ahayd oo dee laga sheekan jiray oo axaadiista amba waxaa la yidhaahaa asaxiixeen, haddaa kutubtaa loo noqdo kutubta diiniga ee culus waxaa la yidhaahaa ka hadasha noloshooyinka ummadihii kale. ilan ilaahay markuu diinta islaamka soo dejiyey wuxuu la soo dejiyey oo kale inuu ka hadlo ummadihii ka hore sheekooyinkoogadii oo axaadiis qudsiya wax la yidhaaho uu ku soo dejiyo. waxaa ka mid ahayd sheeko yar aan kaaga sheekeynay oo sheekadaada oo kale ah, sheekadaada iyada maanta dee qoy sheekada aad ka hadashay sheeko lamid ah baa jirtay. waxaa jiray nin yahuudi ah, ninkaa yahuudiga ah waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa nin daalima buu ahaa, wax xaraam aanu samayn adduunka ma jirto. naaga waa kufsaday, waxaa la yidhaahaa danta dadka waa iibsan jiray, waxaa la yidhaahaa caruurta yar wax kasta uu ku samayn jiray, wax aanu dunuub aanu adduunka samayn may jirin. odaygaasi wuxuu dhalay ilaa 4 caruur ilaa 5 caruur buu dhalay. odayga uu xanuustay, markuu odaygu uu xanuustay caruurtiisii buu yidhi haylii keeno, waxaan doonayaa inaan waxaa la yidhaha sida imika arrintaas oo kale aad tiri
waxayna farayaa haddaan berri joogna saasoo kale ay dhacdo intaasaa lagu sameeya. Yacni wasiyad ayuu ugu tegey. Caruurtii buu u yeeray, caruurtiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi imaqla aabo, waxaa la yidhahaa anigu waxaan dareensanahay inaan dhowaan dhimanayo, ma caawa, ma berri toole, ma saa dambe ma garanay. Markaa anigu junuub badan baan sameeyey, waxyaabo badan baan sameeyey, oo waxaa la yidhaahaa aana isleeyahay ilaahay haddaan berri toole aan dhinto, waxaa la yidhaahaa maqfurad, waxa la yidhaahaba ma isiinayo, waxa la yidhaahaa toobad ma isiinayo. Markaa anigu waxaan ka baqayaa intaan ilaahay uula tago junuubtayda iyo waxaan adduunka sameeyey, uu hadhow toole naar jahannam igu tuuro uu icadaabo. Ma garateen? Markaa calaalcumuum, caruurtiisii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa mid intuu qabto dhinacaa cedceedu ka soo baxdo intay gubtiin, number one ay guba. Markaa ay gubtiin, waxaan rabaa in aala waxaan ka soo baxa maarata qofka marka la gubo dambaska, inta waxaa la yidhahaa mid kastaba inta la aruuriyo afar quraaradood ama saddex quraaradood lagu aruuriyo, waxaan rabaa qeyb intay tagto dhinacaa mashriqa, dhinacaa cedceed ka soo baxdo xagga waxaa la yidhaahaa dambaskii aku sugo. Ma garatay? Waxaan rabaa qeyb kalena inay qabato waxaa la yidhaahaa dhinacaa kale qarbiga xagga aku subto. Waxaan rabaa qeyb kalena intay tagto badda ay ku subto. Qeybna waxaan rabaa dhinaca hawada inta ku turto. Saanu ilaahay baa isku ka keenin dee ilaan marka dhimatid ilaahay waa isku ka keenaya, noloshaadu waa keenaya moogta. Yaa waa lagu soo aruurinayaa farahaagii cidiyahaagii maanta qiyaamaha, waa lagu soo aruurinayaa faraha maanta cidiyaha jirjiri sidiyo, waxaa yidhaha timahan alxiiri sidiyo, waxaasoo dhan maalinta yowmil bacd, waxaasoo dhan maanta adduunka aad jirjiri sii timahaagii cidiyahaagii wax kasta waa la soo qaadayaa. Ma garatay? Tislam Cumar Xasan, ilaahay ku daayo sahaam soo dhowo. Marka almuhim odaygu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa aana ilaahayba is arag dambaska xaguugi keenaya. Marka anigu ilaahay baan ka baqayaa, ma doonayo inta ilaahay is aragno inaan waxaan ku irahaa anigu garan maayo. Markaa sidaas markaa dhinto hay la gubo, waxaa la yidhahaa saddexa quraarood afarta quraarood la carara mid kasta meel ku siyaara. Calaalcumuum, ninkii waa dhintay, caruurtiisii sidii ay ka dalbatay uu ka dalbaday ayay sameeyeen. Way gubeen odaygii, dambiskiisii baa la qaaday, mid badduu la tegey, mid mashriq buu la tegey, mid maqrib buu la tegey. Markii ay ka soo dhaqaaqeen, unbaa ninkiiba wuxuu is arkay wixii la turtuuray dambasii, wixii oo dhan, wixii oo dhanta la soo aruuriyey, oo wejigii ilaahay la isku horiyey, uu ilaahay ku yidhi sababta keentay in aa waxaa la yidhaahaa ruuxaaga kala qaybisid waxay tahay markasuu ilaahay waa kaa baqay. Eeg, waa qisadaha dib ugu noqo, waxaa jirta qisado tusaysa raxmadda ilaahay iyo awoodda ilaahay, oo intuu ilaahay qafuur raxiim yahay aana la dadka looga sheekin. Dadka waxaa looga sheekeeyaa waa cadaab, waa qabri, waa dhimanaysaa, waa sidaas, ma jirto haddii xagga gaadho bahashaadu aba imika dhimanaysid wax raxmada ma jirto. Laakiin wax ilaahay ka weyn horta ma jiro oo maqfuradiisu cid kasta way gaadhaa. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey, ninkii waxaasoo dunuub sameeyey, ilaahay hal kelmad oo keliya ayuu jannada ku geliyey. Markuu ku yidhi ilaahay waxaan ka baqay inaan wejigaaga la arko, aan ku arko markaa i weydiisid dunuubtii aan sameeyo dhan aa igu xisaabisid, waan baqay bini aadam. Ilaahay jannaduu geliyey, wixii oo dhan uu ka saamaxay, wixii dhan maqfurad buu uga sameeyey. Markaa waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa deeqoy, waxa weeyaan xasradan maanta ku haysa diinta in islaamkeena ku jirta. Qof kastoo muslima oo ilaahay aaminsan wuu isweydiiyaa haddaan qabri ka galo, had ma ila cadaabaa, laakiin waxaa ogaataa ilaahay ghafuur raxiim buu yahay. Ilaahay hal ay nin tuuga oo xaraami ahaa oo dadka xadi jiray oo dhibaato ku hayay ayaa maalin isagoo saxaro maraya ayaa waxaa la yidhaahaa uu arkay ay haraadsan, ayuu biyo siiyey. Biyihii uu siiyey kabacdi ninka uu dhintay, hadda waa nin tuuga, waa nin dadka wax tuuga inaku waa garanaa, gacantaa laga jaraa, sumcadiisaa laga dilaa, adduunka waxaa la yidhaha waa la yasaa, dhibaato badan baa loo geystaa,
gurigu tagaba waa laga baqaa, cadaab adduunka ayaa ka badanka aakhira ku sugaya. Macaa daalig eygaa yaru biyaha ku siiyey uu siiyey isagoo haraasan ayuu ilaahay maqfirad u keenay. Marka deeqooy maqfiradda ilaahay wax ka weyn ma jirto, bini aad ilaahayna wuxuu abuuray maqfiradda inaa loo toobad keeno, inaa loo toobad keeno albaabkeedu uu furan yahay. Ilaa markay la yidhaaho ceedceed waxay kasoo baxaysaa waxaa la yidhaahaa dhinaca kale, imika waxaa kasoo baxdaa dhinacan sharqiga la yidhaha, anaga af soomaaliga ma yaqaana, ninka af soomaaliga yaqaana. Markay dhinaca kale kasoo baxdo ayaa la yidhi ayay toobadu bani adduunka ka xirmaysaa, iyo markay naftu ay kaa baxdo oo xagga ay gaadho oo adigu weli dembigii aad ku jirtay amba wixii dembiga aad samaynaysay aad ku socotid. Marka adiga waxaa lagaa rabaa haddaa ilaahay ka baqaysid in waxaa la yidhaahaa waxyaaba badan iska bedeshid, waxaa samaynaysay wixii oo dhan inaa ka toobad keentid, ilaahay ka baqdid, salaadaada iska tukatid, dadka masaakiinta iska caawisid, waxaa la yidhaahaa ajir, waxaa la yidhaahaa dadka yatiimiinta ah aad shaqaysatid, in uu noqotid qof waxaa la yidhaahaa u halgama dadka masaakiinta iyo dadka fuqriga iyo dadka waxaa la yidhaa dhibaataysan, oo si daacadnimo ah oo ilaahay aad ka baqaysid in aad waxaa la yidhaahaa shaqadii hore aad ka shaqayn jirtay amba wixii aad isleedahay xaaraan bay ahayd inaad joojisid oo wanaag aad ku xawishid, toobadu way kuu furan tahay. Cid ilaahay adigii kaa dhaxan karaa ma jirto, cid waxaa la yidhaahaa ku gaalayn kartaa ma jirto. Cidku orag imise ayaa salaada tukan jiray oo waxaa la yidhaahaa markay salaada kasoo baxaan dadka caaya, dadka xanta, dadka jarjara, waxaa la yidhaha masaak miskiin yatiimkiisa cuna, waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa gabdhaha yaryar waxaa la yidhaahaa lacag ku gata, oo waxaasoo junuub gala iyagoo masaajid imi kasoo baxay oo afartan masaajid gar yaro inta dhanatay intay xidheen, oo aana xataa xasrad beritoole war waxaan aad samaynaysa aanu lahayn. Horta qofku wuxuu ilaahay xasradda siiya waa qof ilaahay jecel yahay. Inuu su-aalaha maanta isweydiinaysid iyo baqitaantan aad ka baqaysid, ilaahay baa doonaya in aad toobad keentid, ilaahay baa ku jecel, oo ilaahay baa waxaan kuu soo diraya, oo ilaahay baa waxaan kaa yeerinaya si aad u heshid waxaa la yidhaahaa dad kula taliya talo wanaagsan. Marka walaal waxaan ku oran lahaa waxaas hadalka waxaa la yidhaahaa waa hadal caadiya, waa qof kastaba oran kara. Anigagaasa haddaan birtuna diiqad ugu timaado inta xaggaa soo farsa waa ilaahay wuxuu i caawi waay. Eeg qofku markuu iimaanka leeyahay ma garatay anba iimaanka aanu lahayn markuu dhibaato yar isagoo waxaan arkay imisaan arkay qof isagoo tukanayo oo afar labaatan ka socoto masaajid ku jira, marka jar markaa yarna ka tafiyar la siiyey yiri ilaahay wuxuu saa igu samaynayaa. Marka iimaanka ka muhiimsan salaadan iyo soonka iyo wax kasta inaa ilaahay number one aamintid ayaa ka muhiimsan wax kasta. Haddaana ilaahay aaminsanayn salaadaadu sax noqon mayso, haddaana ilaahay aaminsanayn oo qudradiisa aaminsanayn inuu kafuuru raxiim yahay soonkaaga lagaa qabali maayo. Iimaanka waa number one diinta islaamka ah. Way jiraan dad badanoo ilaahay aaminsan laakiin cibaadaysta, way jiraan dad badanoo cibaadaysta oo ha carcaraya oo iska dhigaya wadaado. Ana ilaahay markay dhibaato yar timaado ilaahay ku gaaloobaya, warna ilaahay wuxuu hoosaan u geliya, oo ilaahay waxaa la yidhaha meeyey oo ma fahamtay. Marka inaad yar toobadu way furan tahay si wanaagsan baa u hadashay, laakiin laba saddex arrimood ogow. Arrinta koowaad, geed baa la saaro horta nin muslim ah oo kaa yeelaya horta taasi ma jirto. Intaa nooshahay baa tala leedahay, xoolahaaga, maalkaaga, naftaada waa xurba u tahay. Laakiin maalinta dhimatid xur ma tihid, jirkaagi waa dhiibtay, ilaahay baa u dhiibtay. Ilaahayna dadka muslimiinta ayaa wuxuu ku yidhi ikraamul mayit dafnu, karaamada insaanka iyo bani aadamku waxay ku xiran tahay in aad la aaso. Marka maanta anigoo cadnaana oo adigaana isku qabiil ahayn haddaad magaaladii ku dhimatid jar markaasa la dagaalamayaa, oranaya gabadha waa muslimad, wadaadadii turkidii adduunka isku yeeraya inaa lagu aaso waa waajib isaaran. Marka horta taa ogow, cidna geed iyo bad ku dhimo iyo xagan ku dhimo. Qodobka labaad, waxaa ogaataa jirkan ilaahay baa iska leh, markaa dhimatid waa in ilaahay usoo noqotaa. Ilaahay siduu kuu abuuray
waa inay ku soo noqotaa dadkan aaleedah waa la gubayaa jarmalkan waa arkay dad baa la gubaa dad baa waxaa la yidhaahaa yiraaha bad ahaa lagu tuuro dad waxaasoo dhan waxaasoo dhan wara dhimanaya ruuxooda markay baxdo cadaab alqabr bay qabataa qabrka qabarku maaha uun dhulka qabarku waa ruuxaaga oo meel lagu xirayo lagu haynayo horta waa inaad taa fahamtaa tucbaankan iyo waxa laga hadlayo waa nolol kale waa nolol aana dhulkanba oolin markaasaa u dhimatid naftaadu way baxday horta taabow jirkeenani waxa weeyaan waa macdan waa batrool batrool laga faa'idayo ma garatay hadma batrool yaroo deeqo adiguna waa haystaayo aan kula kaftamaya yaa hadmaa batrool yaroo macaan noqotaa ambageed yaroo faa'iida yaa waxaan inagu jirkeenani waa dhulkan baa laga abuuray ciidiisuba kusoo noqonayaa geed baa lagu dul beerayaa iminka qubuuraa jiray berigii hore iminka meelaha dadku degan yihiin badankooda waxay ahayd qubuura xagga zamanil awaliin dadkii hore 5,000 sanadood amba 4,000 sanadood dad baa dhintay iminka gurigan aad deganahay amba guriga yurub ku degan tahay amba guriga soomaali ku degan tahay dee hoostiisa 2,000 sano 3,000 sanoba qubuur bay ahayd maanta waxaa la yidhaahaa ciidda dhiig waxaa la yidhaha jirkaagii ayaa ciid noqday dadkiibaa camba ka cunaya oo waxaa la yidhaha dadkiibaa waxaa la yidhaha dahab kala soo baxaya oo dadkiibaa waxaa la yidhaha jirkani waa wax ilaahay noo abuuray inaan ku noqono ma garatay maalinta aa lagu soo kaxaynayana qabrigaasoo dhan waxa ku jira waa laf yaroo fitada ku taala oo bini aadamka laga abuuray taas ayaa lasoo aruurinayaa hadhowtole wixii cidiya ahayd wixii timaa jirtay wixii kriim asaas ah iyo kriim wixii timaa xirxiriya la dhacaysay wixii dhan waa lasoo aruurinaya qiyaamaha lagu keenaya adigoo sidii ilaahay ku abuuray iyo sidii ilaahay kuu galay umoolay manasa marka hamoodi jir haddaa geed saartid iyo haddaa qabr gelisid iyo haddaa badli geeyo inaan lagu cadaabin haddaa dembi gashay haddaa ilaahay ku xagood guubtay haddaa waxaa la yidhaha markii hore aas leedahay waxaa la yidhaha duruub badan baa gashay albaabka toobada way ku furan tahay ilaahay toobad ku keen qur-aankaaga si akhriso dadkaaga muslimiinta la gal dadka masaakiinta caawi ajir shaqayso wixii duruub aa samayso o dhan anigu waxaan aaminsanahay ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa kullu xasanaat ool xasanaat haddaanu ilaahay toobada aanu furin iyo maqfiratu aanay jirin waa beri hore baa la baabi'i lahaa ilaahay waa raxiim ilaahay waa raxmaan taa ha iloobin qur-aanka yara akhrinaysid haddaad qur-aanka akhrisid sax iyo haddaad tirahayd alxamdu lilah oo kale haddaad tirahayd xa iyo miim iyo daal iyo alif iyo laam iyo laam iyo ha aad tirahayd waa ajar xataa haddaana aqoonin tirahgare qur-aanka inta alifka iyo baaga haddaad taqaan haddaana aqoonin waxaa la yidhaha inta yare aad taqaanid qur-aanka haddaa suurat waxaa la yidhaha qul huwa allahu axad iyo waxaa la yidhaha qul huwa allahu qul acuudu birabbi annaas labada haddaa xaafidid qur-aanka o dhan waa xaafiday haddaa labadaa waxaa la yidhaha labada aayadood waxaa la yidhaha 10 jeerood maalintii akhrisatid ilaahay guri buu kaaga dhisayaa filjanna ma garatay ilaahay maqfirad badan buu ku siinayaa marka ilaahay ha ka quusan raxmadiisa ilaahay raxmadiisa weligaa ha ka quusan intaasu baan anu ku oran lahaa xaggaasan arrinta waxaa kala yidhaha kaga baxay waxaa la yidhaha arrinta waxaa kaga baxay waxaa la yidhaha deeqa afro soomaalidu yaanay ku waalan soomaali kulgood waa wara jaahil soomaali waxa weeyaan laandheere iyo baalkiibay naar jahanam ku gelayaan adigu qof waxaaba iska tahay fanaano qabyaaladna aqoon waxba aqoono dee dunuubtaada ugu badan waxa weya waa heese yara heesisi laakiin ka waran ragga xaqal yatiim qabiil ku qaadanaya ka waran ragga waxaa la yidhaha masaajid ilaahay yiri u gelimayn cashar midgaan baa leh ka waran waxaa la yidhaha dadka waxaa la yidhaha gabadhooda si waayo laga kari waa midgaan ka waran qofka ilaahay abuurtiisii iyo khaligiisii maalin kastaba ku gafayo ku qaldamaya kaasaa kaa cadaab badan inaadar kaasaa kaa cadaab badan kaa walaalkii ogoleyn oo diintu oo luqad iyo isku islaam yihiin oo isku af yihiin oo walaalkii yasaya oo walaalkii gaal diyaar ah intuu la shaqeeyo iyo cajab intuu la shaqeeyo si uu walaalkii waxaa la yidhaaha nolosha uga qaado aanu nolol ogoleyn aanu waxba u ogoleyn dadkaasaa kaa daran oo kaa cadaab xun dadkaa intay garka soo qaataan iyo diin isku sheegaya aana dadkii aana waaninayn oo runta u sheegeen oo aana awood intay madaxweyneyaasha la hadlan yidhaahaan war ilaahay ka baqa aanan nin ku oran karin
ونن كسب العقل يا مركو يرقاتو حيرا مع السلامه اسكيلا هو هذه افر افر ناقود بي ودادان سومال وحي قالانون افر ناقود بي الهي للغورسد وودادك عصدي ودادان سومال وحر يارها ودادك عصبا النهار تلنا ما كقاتي نصيحتنا ما كقاتي تلنا ما كقاتي واي دا وخ كلمه هيا بده دينتا وحو كبرتي الهي افر بوكسي غورسو hadda ku jawaabnaa dadkan dhibaato lagu haya meesha qabyaalad ba ka socota kasoo hadal wacyi kali 24 saacadood bal aad ugu jibi cunsurniyadano waxa la yiraa Soomaaliya sadex gasho isagii baa number 1 qabiil ah soo taagan marka inaad ardeeqoy aadugu dad badan ba ka sharaf badan tahay kafti aan tahay maadam aadugu maanta xasrad aad leedahay oo Ilaahay ka baqaya oo inaa Britool lagu cadaabo ka baqaya oo inaa Britool waxa la Ilaahay kula xisaabtamo waxa durub yar aan sameysay waxa la ilaaha kula xisaabtamo dambi weyn aad ugu ma galin ragga maanta dulmiga Soomaaliya ka dhacaya oo beelo dhan la leeyahay masajidkooda waxa loo gali waayilana waa midgaan amba waa gabooy dadkaas ayaa waxa la ilaaha Ilaahay cadaabta oo iyagoo masajidka galiya oo waxa la ilaaha salaada tukanaya Ilaahay ma Ilaahay bay caayan mise khalqigiisay caayan ma Ilaahay abuuray bin aadamka arag maanta nin gabooy baana marka Soomaali markay leedahay masajid aanu aan sameystay ama masajid dadkaygu ay sameysteen la gali maayo horta masajidkan ma Ilaahay baa laha oo loo sameeyay mise aniga ayaa sameystay waxa ay raadalay dadkay ku tukada ma masajid waxa la yiraahaa anigu aan sameystay baa maaha okay madam anigu masajidka Ilaahay aanu sameeyay ninka ka ag wareego yiraahaa masajidkan nin dulfahanto laan dheer ayaa ku tukanaya wallahi ana salaadna laga aqbileen soona laga aqbileen waxa la yiraahaa Ilaahayna nabad adduunka iyo aakhirana ka aqbileen aakhiradan wallahi cadaab xun baa la gelinaya wadaadka wadaadada ka aamusana wadaadada ka aamusa arintana oo ka hadli waayo oo ka hadlo yowmal qiyaama wallahi albaabkan u taaganahay albaabkan u taaganahay carwa kaas ninka wadaadka yowmal qiyaama gala jannada aan aragno ara aragno wadaad gala anigu ummaliyo adduunka soo dhan wallahi qiyaama albaabkan u taaganahay wallahi wallahi wa billahi tallahi albaabkan soo taaganahay waayo dibaatadan haysato oo dhan iyaga ka dambeeyay ummal iyo waxa la yiraahaa ninkan nimankan kale ee waxa la yiraahaa wadaadada iyo ninka soo quraanka akhriyo oo salaada tukada wallahi albaabka sar taaga yowmal qiyaama had gudubka iyo bani aadnimada dadkayaga lagu qaldayo oo loo geysanayo waxa la yiraahaa albaabka san qiyaama u taaganahay noqo heer waxay gaadhay waan aamusnay markii hore ma la iskuursada dhib ma laha xorbootay gabadhaada haddana si weydiin orodo jamaican si aan bay yahuudi siyaaday ku taala nin kristana siyaaday ku taala adu ilaahay kula xisaabtamaya laakiin masajid ilaahay la leeyahay bani aadam dhan loo gelmaayo cashan dadkaas ayaa sameystay oo qaras kasaday taa waxa weyn aadar yowmal qiyaama adigu bay ku taagan taadar hatta farmaajo albaabka loo taagan yahay muuse biixiye arimaha soo kale xagee ilaahay ka qawanayaan may ka hadlin maanta hadda la yiraaho waxa la yiraahaa magacii Kenya ayaa xabad yaro masaajid oo Soomaali lagu cunsuriyay soo warkacaya waayo masaajidkan Ilaahay loo sameeyay inaa lagu tukado lagu cibaadeysto waxa la yiraahdaa ictikaaf lagu sameeyo masaajid magaalada dhexdiisa ku yaala inuu nin muslim intu ka dhaqaaqo masaajid 10 km u lugeeyo waxa la yiraahdaa waxa keenay taa Soomaalida iyo albaabka loo taagay qiyaamaha halkaas ka baxay waxa timid dadka gabooyay anigu inta aan la tiri way la tiri intaan fikradeenii soo gudbinay way soo gudbinay intaan riwar midoob oo waxa la yiraahaa wax isla qabsada oo waxa la yiraahaa bal gacanka noqda waa diidan kelmadda clear oranaya oo imka u soo gaabinaya gabooyaha adeer waa qofka doonta soo qabta xagga soo gala day akhi igida ay baalkii xagga soo gala digida ay telefoonka soo wacaysiin isoo dhay soo qaban ku soo qabanaya laakiin gidaaya ay xumeelna marka soo gala live ba telefoonka iyo gacantii la cuntahay bil aayatiin ma garatay waxa weeyaan gabooy waxan ku oranaya aadeer ninku dulmaya horta ka filin inuu wax ku qabanayo nin adigu aaminsan tahay inuu dulum kugu hayo horta afil inta wax ilaa goorma cala calina ilaa goorma aranna waan la yeesaa ilaa goorma aranna waan la tokora ilaa goorma aranna Soomaaliya walaalo ilaa goorma anigu bil hore ka tashay Soomaali anigu umayhi anigu bil hore baan idin anigu Soomaali anigu waska caawiya waxaan cawaan ka waska caawiya anigu waa man xaqraa Soomaalida kale wallahi
ومسكوت دول قاده وحي هي بدي لانه واحد حوله حوله الى برت ولا هذا ما هو مقارنيا واحد كلمه مقارنيا مو جوابيا مركا ادر واحد ويا الصومالي انا دبع الريسين وان ليسي ومساجد كبحه ومساجد كي قفكه اني ديده سوق الهي بقى لحسابتميا ادو مساجد كا دسو عرورتاده وحبره ان امداد اسكو كنتد كشقه ان سا اوغو بخديد ددكاغا سو عرورسو waxa la yiraahaa gabar baan loo diiday ka bax waxan wax la hadla maaha iyagii ba yasan maanta aqdheer kan aleedihiin waxa la yiraahaa masajidkiiba waxa la yiraahaa loo diiday iyagii ba Ethiopian gumaysan jireen ay wasi jireen ay wax kasta ku sameen jireen oo iyagii ba la gumaystay Ethiopia gudahooda waxay kaaga fiicayeen waxay kaaga fiicayeen dadka soo taagantay waan la gumaystay waxa asal lagu sameeyaa 10 bees iyo 10 wax soo qortin iyagii ba la gumaystay iyagii ba dulli ka bixi waayay eesh waxa soo kale iyaga baa la yeesabade Ethiopian baa adigu Soomaali baa u jecelsahay walaalka ba jecelsitaa wax la qabsatid tii walaalka aad hadduu ku jeeyay faraaka baa hadda horta lagu qoraceyna eegin faraaka qaad horumarka ka shaqeyso qabiilkaaga aad ka araya ana dad aan nasab ahayn sheeganaya ana marnay saaq sheeganaya waxba ahayn aad ma jirtan daba arayay hawiyad daba arayay oo gudaafada waraa waxay isku hayaan midna Kenyaat baa gumaysta midna Ethiopian baa gumaysta waxa ugu adiga ayaa ku gumaysta adeer lin xur baa tahay dhulkaagi ba ka shaqaysta dhulkaagi ba daaqata Soomaali meesha duuska ka degta lin xur baa tahay lin meel ku xir xirma tihid lin isaaq waa kaas car waa ka buut lan haymaad waa kaas ma jirtan atagan waxa la yiraahdo Soomaalida iyagii baa xir xiray iyagii baa jeel isku xir xiray ma fahamti waxa soo kale waa laga faana adeer waxa soo kale waxa gudaafada waa laga faana waxa la diin aqoonin waxaana cilmi lahayn wadaadkoodu waxa weeyaan saani sheegay waa wadaad kacsi waxa isku haya ma jirto madaxweynuhu waa doqon waxa la yiraahaa Kenya iyo ay ka talinaya iyo waxa talinaya dad ajnabi ah oo talinaya waxa la yiraahaa lacagtoodii dhaqaale oo saasa la cunaya waxa la yiraahaa waxa isku haya aan waxa la yaabo gabay yaraa Soomaali baan yeesay war Soomaali wiis Soomaali war aad ugu dhulkan adiga la ahaa nin xadaarad leebatay waxan la garmay xaqiiqii maadeen xaqiiqii maad la garmayo qaar dooni bay soo raaceen iyo qaar waxa la yiraahaa wax soo raaceen waxa la yiraahaa tahriib ku soo galay Soomaali adiga ninkii dhulka iska lahaa baahayd oo soo lagu yiqaan oo waxa la yiraahdaa ninkii waxa la yiraahdaa libaaxa ka ahaabaahay yaa waa ninkii Portuguese ka qeylisiyay baa taa waa ninkii waa ka ayagu isaa ka qeylinaya adduunka qeylinaya ninkii waxa la yiraahdaa sarkaalka ahaan jiray Ingiriiska madaxa ka joogsay baa ahay waxaan ku faanayaa baan ugu la yaabay liitaa adigu daba carrisid Allaah yaa khaliq daaro ma jirtee walaalahay walaalahay war waxa ka bax isaaqi waxaan iyo waxa ka bax waan la yeesaayo waxa ka bax kursi baan karbaa iyo wasiir ka bax adigu tasho markaa ugu horeysa adigu mudow markaa ugu horeysa marka mudowdu ba dhaqaale kaliya yeelanaysa marka mudowdu ba dhulka doontid ba qabsanaysa Soomaaliyeega ilaajin ku ahaa shalay soo tahriibay iyaga shalay soo tahriibay oo carab soo gubisay jirtay waxa la yiraahdaa budood ka ahaa waxa la yiraahdaa carabaha ka Saudiga joogay iyo ka Yemen joogay iyo ka yimid Cumaan ka yimid waa la garanayaa dad la adoonsan jiray baa la soo baxsaday bay ahaayeen waxaan maanta ku sheeganay kulaana ka bani carab baan ahay bani ayaan ahay bani shaashin baan ahay bani waxaan ahay waxa la yiraahdaa daarodi iyo carabiy war waa wax la soo gubisay jir waxa soo dhacay hada gool ugu yaqaana adeer oo ninka afrikaanka oo sankaaguna yaa waa ka sankiin waa gagaamay yaa meesha ma ka socono waa la garanayaa lin la dheereynta kanahay meesha yaa war waa tahay war yaa waa yar gadoon ba tahay adoon carab ba sheekataa adoon ba ka hayd xagga sal ugu muusin jiray hadii kale Ethiopian ba ku soo baxsaday waa labada mid Soomaali meesha ka timaadan garan min anagu waxa aan Soomaali ahayn oo dhulkan u dhalan ayaa AS-kii waa la hawla marka anigu wax leeyahay adeer gabooyaha adeer waxaan ka baxaa Soomaaliya ku mashquulna kursi iyo wasiir iyo calan leeyahay faraha ka qaata calan baa leedahay aan inii sameeyney oo waxa la yiraahaa midab qurux badan oo calanka ugu qurux badan Soomaali meel waan ka taagina maalin ma garatay afarta waxa la yiraahaa bacbacalayaasha mid un baan maalin fitada uu ka riixay laakiin adigu tasho adigu gacan kale yeelo adigu maskaxda ka shaqaysi adigu nin balwad leh gurigaaga aan ku iman oo waxa la yiraahaa ajiga ee gudaafada yaanu gurigaaga ku iman yaanu gurigaaga agtaadaba soo marin adigu ka faar Soomaaliga akhas de anu saasayra markay lahaado ma ku iba balaayidi ba waan ka qasaafaa wadde wax la taabta ma hadde waa ka maanta Mareykanka wadi Trump Soomaali oo mukanna la hawla illa wala quwwata illa billah yaa oo isaga ka shahaadeeyay Trump marka aad erayaan Soomaalida isku mashquulina qadiyadahan waa la yeesay ka baxa ina kaaga inuu Soomaaliga uu dilo oo gowraco oo dhulka kuma saxo bar ina dadkaaga soo arursiso ina adeerkii jiclaado ina jigi jiclaado bar ina gacan kale noqotina adeer bar
iyaguba saasay kaaga badayeen kaasi ku guuleystay adeer kaasi ku guuleystay mas qaadaan isaaqna qabiil ba maha qabiil waa dadaas ku keenay oo taariikh samaystay beenbeena daarood mesa ma qabiil ba maaha waa afar laga soo caaba qaybna laga soo qaaba ethiopia laga soo baxsaday qaybna waxa la yiraahaa ka yimaadeen indi ciishi iyo meel la garni hawiya laftiis waa maxay kenyaati weeyaan la soo baxsadayo shembe waa ku wararka qaadi jiray budbuudi jiray weeyaan waxaasaa kuu faanaya oo kuu sheeganaya nasabnimo adigoo berigii furcoon ilaa maantana soomaali deganaaba ayaa leh waa laysaa waxaasaa lagu sameeyaa war waxaa ka baxa adeer waxaa ka baxa waxaa ka baxa waxaa ka baxa yaan maqal maanta laga walo wiil gabooyole waa laysaa way la gumaysaa ninka waxaa la yihaha nacnac ku yiraha intaa ka dharbaax wallaahi haddii kale inaa dishid labo waxaa ka carar meesha afarta gabood iyo meesha fadhiya ala gowraciyay markaasay waxaa la yidhaha bahalkii dhiig yeelanayaale marka lagu gaarsado laakiin yaanay naga maqlin wax la yidhaaho iyo qoraaladiina yaanay maqlin waana la yeesaa waana la takooraa war adaa istakooray adaa xaggaas dhigay cidna may kugu qasbin soomaalidan shalay ma yimaadeen adaa xaggaas dhigay nambarkaaga xajiso hadda yeelaysid awna anigu waxaan ahay soomaali gilgashanaad baan nahay anaku waxaan nahay reer somaliland baan nahay anaku waxaan nahay puntland baan nahay anaku waxaan nahay allah nin jubbaland baan nahay war waxaa ka bax rag calamadooda u dhintay waxooda u dhintay faraha kala bax faraha kala bax soomaalinimadaba dhinac iska dhig nacalaa iyo waxay nagu yaallaba waseeya ka bax soomaalida faraha kala bax taariikhdoodaabay ku taallaa soomaaliya waa laba qabiil waa sab iyo somaale beri hore bay kuu sheegeen xayawaan yahow may ku fahmin leeli makaba fahmi laadahay beri hore bay soomaali kuu soo gaabisay waxaan nahay sab iyo somaale sabka waaya dee innaka miyaanan ahayn soomaali waayo miyaanay afarta isaaq iyo daarood iyo hawiye iyo waxaa miyaanay ahayn goormaan meel iska soo galnay iyo goormaan walaala noqonay iyo goormaan isku qabiil noqonay iyo goormaan baagi noqonay war taariikhdiina ku faana waxaa tiin ku faana oo tashada oo mowqif waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa magacii strtiviya oo ishagaajiya wax kaa liita oo waxba haysan waxay haystaan waxay haystaan anigu waxaan la yaabsanahay waxay haystaan dadkan aleedi wayna yeesaan iyagii baaba la yeesaa iyagii baa etoobiyaan hoos taagan iyagii baa maanta oramo hoos yimi oramadii shalay ka faani jireen baa maanta gumaysata dir iyo daarood raggan kule masaajid kula dib shalayba oramo maanta oramo futada ka wasay alla oramayaa naga qabtaa dee saasaa la rabaa adiguna gabooyo baritole ay ka cabaadaan laakiin sidaa sheegaysay waana la takooraayo waana la gumaystaayo hadal nacnacda adeer waxba waxaa la yidhaahaa waxba ku socon maysa horumarna ku gaar maysa waxaa ku gaaraysaa horumar markaa qaladkaaga agaratid qaladkaaga waa macruuf milyan jeer baa inay sheegna waa mudooba waa dhaqaale keliya yeesha waar maskaxda ka mudooba calalaqal hadda awood lahayn maskaxda ka mudooba dhul aan qabsanno xoog soomaali dhul maynoo diidin weli maal arag inankoo meel xoog ku qabsanayna tobankan gobol iyo tobankan guryo aan dhisanayno mid puntland ka dhisanayo mid ka dhisanayo maar meel ku aruurno oo degmo keliya maan samaysanno oo kiima dhibaankay kuu muusahayo kullu maan isku soo nimaadno meel isku soo nimaadno waxaan anigu mar kastaba isaaq la noolaanayaa iyo la noolaanayaa daarood iyo la noolaanayaa hawiye iyo waxa gudaafida anigu la noolaanaya dad xataa aana aqoonsa loo maydho dad aana xataa fashion aqoon wax la yidhaaho dad aana maskaxba lahaynba xoolo ah waxaa hoos joogtiin waay ordoo meel dega oo meel ku aruura oo waxaa la dhaqaale samaysta inta kale daasi dhaqaale helmaysa intuu mid kastaba jabuuti kale degan yahay kale degan yahay xamar degan yahay kana ayay degan yahay weligeen meel la gaar maysin weligeen meel la gaar maysin axmed xirsi amaano maanta ma soo gelitan cidda aan qabto waxaa soo galay tan caytamo ha maa soo gelin maanta tan cidda amaano anugu marka gabooyow odayaashiinna ka dambeeya oo oday fiican doorta oo ilaahay ka baqa oo salaada tukada oo waxaa la yidhaahaa talaa laga helayo intaad dooratiin meel qabsada oo waxaa la yidhaahaa ku degmooyinka badanaa leedahay mid ku soo aruura oo dhista oo xoolaha gashada dololi baa degannahay waxaa daarsalaam baa degannahay xeer jaalaan degannahay ayeeyaan degannahay war waxaa adigu melihitaadeer meel kusoo aruur meel kusoo aruur adres ha lagu helo cinwaan ha lagu helo imankada facebook amakaa furay adres buu rabaa cadnaan xaguu joogaa yuhuis cadnaan
فيسبوك يسوحوا يه وين أدرس الجوهرة حتى أنا أدرس الجوهرة إنه قبوي حقول دقيها سومالاند قبوي حدود دقيها تيبوتي قبوي حقول دقيها بوتلاند قبوي حدود دقيها كينيا وار ميل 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 كوي كذا ميل لعكت هذا أرسو أو دول كوجو أنا أحسن أنا عسريز كل شرين قبيل كأنا عسريز لدقة لدقة وحا اللي بهدل يا وحا كرامة اللي هي قاضية انت كلا يا عسينا لا يا انا بساق بان هيو وان لومي انا قوم متشرتين بان هي وان لومي انا وحنا هي وحلي راه ان ام شي بان هي وان كلومي محشوري سيب اللي عليك ما تستحي حشود ما في شي كذا انه كل وان لومي معاني قالوا وي كل وان لومي يا شي كذا وان لومي انا والله يابسناي من كسته وحال كسته وقوي ويري وحنا هي قبيلك وانا كو يربونا قلومي waxaa jira fanaanad ugu weyn ee baatir walumay imi ka fanaanad labaad baa jira soo baxday oo neerus oo tirna walumay waa maxay miya waralna kulligeen ma waxaa jira ma doon banka dhacnay mise meel waa maxay dadka waralmaya waa maxay dadka waralmaya ya ya wallahi waa la yaab wallahi yaani waa la yaab wadde nin riyadiisu ay tahay walumay ta haga kulunta markii hore haga ku noolay wallahi marka waxa weeyaan aad yar yar sheekada walumay inaga day wallahi ku ceyowni wallahi magaca walumay haduu bini aadam ahaan laha wallahi waa in toogan laha wallahi magaca laftiisu walumay haduu bini aadam ahaan laha wallahi gabay uu toogan laha waayo de waxa lumay baa badan mid kasto lacag yar yeesha aan bac cilmi yar yeesha walumay ya mid kasto cilmi yeesha aqoon yeesha cilmi yeesha aanba dhaqaale yar haysta waa lumay aakhir ku soo baxaya de waayay markii hore lacagtayada iyo lacagtii aabaha iyo hooyada iyo caanaheedii iyo waxaan ugu culisay hadda markii hore soo lantay meelaha kale ma qabtid waxaan ugu imanaysan ugu dhaxlumaysa markii lacag yeelatay iyo cilmi yeelatay waxa iyo fanaana noqotay iyo caan noqotay waxa u lumaysa markii hore waxa u lumay markii hore waxa u lumay waxaan ugu lumayna adeer lacagtayda nasiya caanahayga nasiya waxa la yiraahaa xaarkan ka meel jirnay wixii bacdan lun wallahi yaabsanahay dadka lumaya uun xaggaas isu taageen waa lunay marka anigu waxa leeyahay adeer kalsooni isku yeesha nimankan waxa la yiraahaa wax ka ay ka dheer yihiin ma jirto wallaahi is nothing weeyaan soomaalida arkaysa wallaahi waa 0-0 haddii maskax leeyihiin adeer 30 sano ay waddankooda hagaajisan lahay iyagoo daab haysta iyagoo khayraad haysta iyagoo nimcad haysta ragga ka faanaya wiil baa doobilo furtay shaqadii baaba ceeba markaasaa horumar loo gaaraya waxaasaa leedi waanayasan risqiisii uu gacanta ku cunayay ayuu xaqiraya risqiisii caruurtiisa ku mashruufayay bay caqabad ku ah waxaasaa caqligaasa leedahay waxbaan ka rabaa xaq baan ka rabaa billaa calaykum haddaad dad saaxi aad tihidiin oo dad maskax le aad tihidiin waxaasa eegi lahayd waxaasa la fiirilaha anigu billi caleg maanta nin kule anigu shaqadu waa ceeb oo ma ka shaqayn kari ma shaqayn kari oo waxaan waa dhaqan iyo anu maanaa barjumi kara maanaa duubilo noqon kara maaniya war yurub taa kaala eega horumarka waxaa lagu gaaray shaqooyinka waxaasaa la hadlaysiino waxaasaa leedi cuntadiisii baanu ku adkayn risqayoomkiisii baanu ku adkayn makaasuu masaajid kuu gelaya allahu akbar ilaahay halaga boqo war bal marka ugu horeysa bal ilaahay wuxuu ku yidhi alcamalu cibaada alcamalu waa cibaada diinta horta taa ka baro shaqada waa cibaada maanta adigoo shaqo ku jira oo salaadu ay timi adeer shaqada ka muhiimsan diiniyan oo sharciyan markaasay ku leeyihin may wallaahi qabiil ayeeyo landheera landheera waxay ku yihiin landheera waxay ku yihiin afka un afkan bay ku yihiin cawaan cawaan dhalay weeyaan marka adeer wax aana waxba ahayn oo iyagu laftooda ziro ziro ah war adeer gabay waa shaqaysiino subaxdi waa kalahatiino waxay gu waasheen waxaan nahay farsamayaqaan waxaan nahay dee hub samaysta hub samaysta hub samaysta farsamayaqaan suma tihid baasuuga samayso oo ku gumaad waxan wax keen wax keen hadalan baa taa waan farsamayaqaan baa nahay waxaa la yidhaahaa soomaaliya anakan lugu yihi war waxaa ka bax
ما أنت وحاتها وحاتها يصيروا بكتان أنت حتى فرصمت هذا واحد لقى فائدة مجرد لعقنا ما لقى فائدة لقالة ما لقى فائدة هوب ما لقى كسم يسون قريو أيو دقمة ما كسم يسون ميل أدكسيد ما كيرن فرصمت هذا أنا يوحى كذا زوحي كينسا يعني فرصمة يا قام بانهاي يا إيش فائدة فرصمة حقي حتى أنا هوب سمينين يو حتى أنا مديدي لقد قال لي أنا وحي لسكوك رحيني على أبتي حتى أنا كينين نقد داي حتى بنتا فرصمة يا قام متهديني يا فرصمة يا قام أدوك أنا بفرصمة يا قام أنا يا فرصمة يا قام ما يهدي وحنا فرصمة يا قام لابتوب كمبيوتر سا وحالي را برامجي دا لوصم يو وفرصمة ولكن وكفى إذا برامجان كسمية وحي ما كان شيء جنسي وأنا كام وقتا برامجان كسمية فرصمية فرصمة ذا وأنا قانا وحلا كمبيوتر كي برامج جديد كمبيوتر ذا يو سيا وحلاط دو بيسا لسوق كي عضات كي يو وفرصمة وكفى إذا برامج جالة وحلا فرصمة ذا يدي وكوش قيستا لكن ما هقبيل فرصمة قبيل ما نقطه قبيل ما نقطه قبيل ما نقطه فرصمة سومالي ما انت اسات ما حيرة او متشرتله او شاغله او هويله او عيد كسبله انت سو قبيل ما انت تميت واحد يا برت سوما مركا ادر شيكدان وان فرسمدا كبخا واحد واخا كادشين هرمر بارمناي دد حضارات له بانهي حضارات يدي وشو عشينا سدا نو بدوب لهين واحد يرا سن دقالو يلا لهين سدا سياسات اوو قيب غلي لهين سدا سومالو غمارم لهين اوو كافتومي لهين واخا هلا كين وحا هلا كينو دليرتا ايا ليه نجح تانكيو وينو يا مركله ما قرتي وحا هلا كينو حلول هلا كينو قال لي سايو والقمش سايو مدحوينه ما نوتغلي ور مدحوينه هني هويز سينايو هويز فرماتشو هويز وحالي را ديني يو عكتر يو هويز ديس بيبل هويز يدي ما توبيان افر لما تساعدو يو كينيات هوس فليا ومدح علي قراع يجي يجي بقى أنا وإني حوليهين أدو كلية في شيء طبعاً مدحويني طبعاً على نيو ومت كلية عقلي اللي يهين يهرم ركلي وحيتها وحصا عيال هذا هو يجي بقى جدافة يجي بقى حشيشة يجي بقى مسكح لها يجي بقى ليتا يجي بقى جميس كبحلا ما فهمتين مركا هذا ريال وحها لقى بحر أنا تصور لها وأنا نك كديدة أدر سومالي سرنت هذا جديدة وحلي راح سومالي كم هذا أدر جديد نم قبيل كمان أنت مساج جديد أنت صقله الباب هذا كحدا قالوا وقالوا كنا قالت هذا الله يخليك ما كان مسلم صورة قتينا نك سوقي مساج كذا وأنا أو ما كنا قرصة أشهد أن لا إله إلا الله ويراها رك برت سلوا يصنيه تذكر رك قصا يلو يصلو بهدينا برت ليه الباب أنت مساج كنا ميل ويل كحدين واحد ترى حاجة واحد سوق لي إنك مسلم كم بسوق لي يا دعاء إلهي كبقى إنك آمسين إلهي إنه مساجد كلية هم بسوق لي والله إنه ودادنا سوق لين أو حالي راه دمك قبيل كا كترسم إنه سوق لين وحالي راه ما دحوينها وحالي راه مصطفى عقتر لفتيسو إلا ويراه مركم مساجد سوق لي أشهد أن لا إله إلا الله وأنا مسلمان مركم مساجد كلي سوق ليان وأنا الشهادة مركم هراء يراهن هذا رق تهدين تاسمية عروة كاسة جبويو فعل يا شيء بالأركو عر الأركو جبويو فعل يا شيء والله إنك كس قبيل كسر كترسن هذا إنه جبويو مساجد كسر قلا أو إسك سر قلا إسك سر قلا والله فتلات تهدين مساجد كنا ما كنا سر قلا وانو قفك أشهد ولا لا يرى وأشهد وانو إسلام من جديد لأنه الدين تي كتابك إلهي يوم مساجد كسموت غلط كم قلا وكم قفي دينت إلهي بكوكا في وحا مقالة دادقل ليه ملي هذنيه عقاسي ورلس ور نيكا كويسا والله يسا نيكا فعل كولي مادا فعل بالولي مادا نيكا شاكت دين كولي مادا دينت لفتدي بالولي مادا عقاسي بسوة ساكتين والله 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 وانا رئيس والله ما أرتي عدنا لو فيديو تم فيديو والله غلا صار لي جاية عدنا ما أرتي لو حان رهنا إيش هي مساجدك حرة قفك السوق لي أدر شهادة قال بقى هيد حكى ساقبطي ما لا قبطي فوق مساجدك إلهي وكنت عدي إلهي وكنت عدي ما كنت سميستي يا وحالي رها مساجدك ما إلهي بالها مركا كعريسي مساجدك ما ماني قالها مس إلهي بالها
ma qabooya lahaa mise ilaahay baa lahaa xaggaasaa qabatay soo ma haddaad usi ka tukid sidaa ku soo ruqutid dee aadan shahaadadii baa ka rabna gaal baa ahayd markii horeba adigoo aana dagaal gelin adigoo aana waxaa la yidhaahaa cidna caayin adeer masaajidkayga markii soo gelisid shahaada waa la ilaha dhaha oo ma gaalaa lahayd dee haa waa gaalowday toobad keen masaajidkii ilaahay ta ka baxda baa tiri waa masaajidkii midgaha ma ku tukanin masaajidiina xidha ninka soo gelaya soomaaliya masaajidadii ka mas-uuliyiin gabooyuhu ay ka mas-uul yihiin ninka soomaaliga soo galaa ay yidhaha ashhadu an la ilaha illa allah ka soomaaliland ku yaalaya ka puntland ku yaalaya ka futubciir ku yaala waa inaad dadka horta diinta inaku ambarnaa diintii baa ka maqan saxda ahayd wuxuu dhowo wara gaalo gaala yihiin nin walaalkii oo muslima oo shahaadina sidii soo kale xaqiraya oo wuxuu ilaahay abuurtay waxaa la yidhahaa ku qaldamaya ku gafaya dee ma muslim baa maaha muslim soomaaliya muslimiin baa ismoodan gaalaa tihiine afka unbaa muslim ka tihiine qalbiga iyo caqligaba gaala ka tihiin gaala gaala dhalashay baa ka tihiin awuubaa gaala ahaydeen diinta ma taqaanidiin waxba ma taqaanidiin wadaadadiina waa nus gaala ba iska yihiin waxay ka garayaan maalin baa arkay wadaad kenya joogo kule maarta albaaz albaaz sheekh albaaska sacuudiga ahaa waxa weeyaan waa sidaa maratay qabiilka madhibaanka ee layasoo kale iyo war yaa annaka neyasay yaa neyasay yaa nasay oo carab iyo noogu ma adoomaan ahayn mise waana gumaysatay mise waana wasi jirtay wadaadkan wuxuna fataalkii hadlaya wadaadadii baa saa ku hadlaya markaasay doonayaan waxaa la yidhaha magacii wallahi alcadiim maga aragtay dee qabiilkaaga ka dhig ina adaa adoon u ahaa kiinia jooge wadaadkan kiinia jooge mala hadlaya fataalka xune adaa kiinia jooge oo lagugu gumaystaayo soo kiniyaata futada barta kaa wastaaye ma garatay markaa madhibaan soo qaadaysid iyo gabooye soo qaadaysid iyo aa leedahay sida madhibaankaa la yasaa sa dee tusaale adigu iska soo qaada adaa lagu yeesaa kiinia lagu wasaaye waxaasaa kuleh wadaad baa nahay waxaasaa kuleh ilaahay baan ka baqnaa war wadaad soomaali ilahay wallahi umalkaas waa gaal weeyaan waxaa wadaad jooga soomaaliya o dhan waa wara gaalan anagu haystaa kaafiriin weeyaan ilaahay ma ka baqaan nacalatullaahi calayhim baan leeyahay waxa maanta soomaaliya dhibaato ka jirta wadaad un baa dhigay isagaa sacabka u timiyey oo jaahil jaahil dhalay ah hadda wadaadadiina sheeg magacyadi ma jecli wadaadada soomaalida magacyadooda xaafado waayo ma dhegeystamadi wadaad soomaaliya baan umaa arag saaxaya waa qabiilaystayaal uurkay ka bukaan wax gudaafada wara weeyaan waa kaasi wadaad bal dooda hayla soo galo diyaar baan u ahay wallaah haddaynu tusi waayo wadaadadii intaana diinta aqoonin aanan waxba ka aqoonin kaasaan xiirayaa wax wadaado soomaaliya diinta yaqaana ma jirto marka adeer anigu waxaan oran lahaa gabooye adeer tashada waxaan ka baxa soomaaliya kaa liita agarbis daba socon dantaada eega adeer sidaa dhudhusan lahay dhul u qabsan lahay samayso sidaa dhaqaale u samayn lahay ku mashquul karaasi baan rabnaa ayo wasiiraan balaa faraha ka bax oo iyadood meel wasti weeyaan aabaheed baaba'do weeyaan qabyaalad xun weeyaan soomaali weligood horumar gaarayso aan ka tashanno hal mowqif aan ka gaadhno walaa wasiiraan ka rabnaa walaa madax baan ka rabnaa inankaa dhulkeena qabsanayna inankaa hubkeena soo qaadanayna soomaaligana haldana futadan farta gelinayna futadan farta gelinayna hadduu saaq yahay hadduu majirteen yahay hadduu duwaarood yahay hadduu yahay waxaa la yidhaha magacii hawiye yahay markaa inaku lacag yeelano aan hub haysoo iibsano oo dhul aan qabsano oo calankeena ka taagano oo caasimadeena yeelano anigu adeer waxaas aanugu aaminsanahay anigu beri horaan soomaali ka tashaday beri hore waa calan samaystay waana aaminsanahay maalin ka mid a intaan soomaali intaan imaado aan calankayga ka taagayo aan cid kastaba ku xasuuqaya wallaahi way imanaysaa haddaan imaanta ahayn inankayga ayaa imanaya marka adeer ee gabooyow waqtiga ha naga lumin don't lose your time waqtigaaga ha naga lumin qabyaalada inaga daaya dhexdeena taala cunsurnimada inankii baa ale anu waxaan la yaabaa mid kale soomaali baa nayasta soomaali baa la takoorta adigu sawdiga walaalkaa takooraysid sawdiga ma dhibaan muuse dheriyaana ogoleyn sowka musadheriya madhibaan aanu ogoleyn sowka musadheriya tumaal ogoleyn sowka anaas aanu ogoleyn ana isaguna ogoleyn markaasaa leedahay soomaali baa yasta innankii baa iska dhex faannaa markaasaa le soomaali baa naga faanta bal aadugu is hagaaji gabayow
adiga address ha lagu helo ciwaan ha lagu helo meel kale aad degtid marka saa loo qoraa Google ka gabooye meey waxa uu degay degmadiisa weeyd marka taal laakiin ma taada qortid isaaq Soomaaliyeed ba ku soo buuxsa hadda qortid MG waxa ku soo qorsa bootler hadda qortid waxa la yiraahaa daarood waxa ku soo buuxsa saddex gobol kale waxa ku soo boodaya Gilgashaad waxa ku soo adiga address weeyd xagaa lagu raaca wax sabayso ishaagaaji wadciigaaga dhiso marka adeer waxa la yiraahaa dadkan ala ka adag ala ka adag haduu nific ku leeyahay nific ka walaaniga bari ma isbaarada u dhintay wallahi saaqiyo iyo ma jirtay isbaarada u dhintay wallahi ninka oran jiray markay xanaaqaan misgaan yahow oran jiray 100 euro soo bixiy abaa 100 dirham walaas waxaanu bixinaya ee Soomaa nafisin ha Soomaa midgaan ku nafisin ha Soomaa dow ku noqon ha Soomaa ku caafimaad ha ya 100 ka soo shub tikay kaba ku soo cun jiray markay xanaaq jiray isbaarad ma u dhigin jiray magaca marka adeer waana la gaadar wallahi markay dambe markay ka dhigi jirtay waay waxa horta xagga safadhiya wallahi bakorad buu qaad jiray iyo bir ilaahay aabahi laga ducweeyay la yiri ninkan yar maartay ee carabka isbaarad buu noo dhiganayaaba hadaaba laba isku yiraahaa midgaanka u xumaa wuxuu soo qaadanaya bur buu soo qaadanaya iyo baa soo qaadanaya ma nafistay ha wallahi hadda bixin weydid 100 dirham xagga saka kaga dhufanaya shirkada ay laga yiri diyaar baan u ahay waan kula kacayaa Soomaa nafisina dema gacaygii ba ku isku caayisan oo isaaqiisa ma ku cayid hadda isaaq duulisi hadda ma jisisi magciisa ma ku cayid waxaanay qabiilkayga kaaga dhigay afka 24 ka saacadood ma qaday cashaba ku hay hooyada hoose wa kaas laba Soomaaliis caaya fiiribal isaaqtu magciisa ku caayamo oo gala iyo ma jirtanti afkooda isku caayaan iyo yahwiye waanu mid gaaso dhaxmara marka adab caashura ka qaadna magac laftiisa waxaan magac uga cararaya ana warnaya ka jannada laga wayaa midgaana warmaha waa $100 waa $100 bixiyada waxa ka baxa Soomaali fisaha waa magacay ana askale ya isbaara ya bixi nacla iyo shidanka ku yaal waa kar garmadu marka dadka daqad gareysid oo qaladkooda taabatid oo cunaha saw qabatid iyaga ka haraya waa kaas magaalada tan joogay ar waa kaas nin midgaana ugu yimaado wallahi diyaarada isla raacina wallahi ya aniga diyaarada saaray xamar ku celin ya imma isaga saarayo waxa la yiraahdaa xamar ugu celin labadaas uma noo taala keeba tol badan iyo keeba ayaa ka dhacay Jarmal magacayga waa jecelahay midgaan oo ku faana 300 guri baan ku qaataa leed kaarabad internet ka live ka soo galiyo magac midgaan baan aday ku jooga ninka bal carwa ka Soomaali 190 midgaan baan ku joogtaa haddan tol leeyahay iyo dad xoola dad bashar aan leeyahay waxa soo la isbaarad ma u dhigan laha ya caashuur ba ka qaad laha nin kastoo midgaan sheegta wuxuu bixinayaa waxa la yiraahdaa bishii waxa la yiraahdaa $20 waa degmaan ku dhisan lahaa hubban ku soo qaadan lahaa laakiin asaf ma hayi midkihii way isqarinayaan magacii midgaan bay ka cararayaan magacoodii lacag ka cararayaan jiri hantida jooro iyagoo qaata oo magacii midgaan ku jooga bay ka cararayaan nacalaayo waxa tiin ba inugu yaal magacaagiyo adduunka loo yaqaano ciimka dadka ugu waaweyn Ilhaam Cumar iyo waxay ku joogaan laandheerayaasha kuwan haysta waxa la yiraa ka shaqeeyo waxa la yiraa United Nations ka iyo haysta waxay yihiin waa war midgaan ma dhibaan ama Tumaal ama Muuse ama waxa isku jooga ragga ta dambiga neeba la rabaa xagaas lacag ku dhawda laakiin ma ogolidin deyntan isku nimaadno oo wax war qabsano oo adna waa ma dhibaano anaga Muuse adna waa waxa weeyaa waa anoo Tumaal oo adna waa ma dhibaane waa oo hore niga daayayo qabyaaladiyo xagga fadhiya wallahi anigu waxaan ahay nin oo geesi tul waayay baan ahay wallahi fatalan haystaa iyo makhaanis yar baasta agu mashquula anaa Soomaaliha aayn anaa war shan boqol sanadood ay kulay midgaanka xumaa inankaaga yar isku ku cadaabiyeen waxa la yiraahaa inantaadi yareed waxa la dhibaato u geysteen adigaaga laftaadi waxa la yiraahaa inaad madax ka noqotid oo dhulka ka tilisay ku diideen Soomaali waxa aysan Soomaali war huu Soomaali Soomaali waa xashiish waa gudaafid yihiin isaaq iyo mashiirteen iyo daarood iyo dadkii yihiin yaa ninka wax weyn ka dhigaya yaa wallahi ninka wax weyn ka dhigaya anigu waxa wax ma arkin wallahi anigu xataa imka waxaan bilaabay inaan Soomaali wala socdo ma ka faanaa wiis isbeebo wallahi ma la socdi wallahi ma ku Soomaali xagga wax dhaca kala ka baxaa waxa anigu ninka weeye baan hadal nin dhulka dhashay baan ahay awoogii ilaayo furcun ba ayaa ii degana Soomaaliya Soomaaliya magaceeda shalay buu yimid yesterday buu ahaa Soomaaliya before 40 years yaa horay wii qaaray Soomaaliya yihi
waxay ahayd markii hore qaar oroba ku dhex jiray iyo qaar waxa la yiraahaa ku dhex jiray waxa la yiraahaa amxar iyo waxa la yiraahaa iyo kiriyaat ku dhex jiray soo tahriim oo magac Soomaali ee waxa wallahi anuu ma la yaabsanahay waxa iga dhigaya Allah ma aanan ma Soomaaliland baayd Soomaaliland waxa ku haysta hadan caayo waxa ka jira wasiir miya ku leedahay madaxweyne miya ku leedahay ma kan qon kartaa may madax ku xukumay ma kan leedahay okay hadan caayo waxa ka gala adiga ايش عندك ساق وجهي ساق في تبدون يا ماي يا بودلان بودلان وما لنا بدا وحكوا هاي ستا بودلان امشي وحكوا هاي حكا تاي وزير بوح مكاس برلمان كود مكو جرسي حكوا هاي ستا ويز لا قفك مكو وحا يستو ايو كهضا قفك مكو وحا يستو الدفاع حتى عيلة مدو مكو جرسي واولي متين واولي متا حتى أنو نين ملي معنا عانو دقالك كريم ما تشرتين ما قولي سن كران فانك لا حول الله ولا قوة ويا واو دمت ما تشرتين وزير ما كل هذا مدح وينك وحقين ما كل هذا وحال يراها ما كنت هاي وحال يراها برلمانك وحال يراها أولي قام قبصتي أبود لا تلا ما كل هذا هاي وطن كاك ما انت هدا وحال يراها أبود لا نعدك انت أبا وحا صلي يا أبا ليه مركا إله هدنا والله سأصل دا والله والله يا حمر أنا كمان لقو ميس حمر أنا كمان لقو واي حمر واي هي وحا وحا كويسة ايش عندك حمر شوفي بوي باي اي يا هون ايش ايش عنده وحا ماشي يلا يجي بقرح كم بحلاه وحا ما نقول كرت ماشي فرماجو ما نقول كرت ماشي وحا ليرا مقعي وحا ليرا خيري ما شو شرع كرتا طول ما هي ستة وحا ايش وحا انا نو فدرالي كنت هيقاري ايش لبو وزير هل وزير خديجة اللي راهو كبدا برتي أفرت حولها يقول أنا شنبي ينقلق لهين إلى مية قولني هو لا قارن شيرني يو ككلان توقف ما هذا بيقال خديجة برتي خديجة هو يس خديجة مين قوي يا هين يا أنت برا صو يا ريت هذي حتى صو صار لهين طبعا ويل أو وحالي رها قبوية أو سبورت قاع أبا وحالي رها كشقة يا قيبت وحالي رها عافمات كوحالي ردتك كبدا عيار حتى كي وحيني قبتا وبقيا ساس وبقيا حتى نسرا هذا هل مدمان أبا هل تمال أنقره وحكى بقيا وحالي رأيزها كرسي لا غابه مركا وزيرك حاجة كفرية وحيو كفرية إيش فلي وحكوا هاي ستي سوماليا وحكوا هاي ستي it's nothing وحكوا هاي ستي وأنا رأيت الله سكوش يا جا سوماليا وحنا كلها نهاي يوحى إسكير سوماليا بره ربي كوش يكتي كوش بقول الصنودات سوماليا وحالي رها واسب يا سوماليا يا سبق وايو وقبويها وشريرتا وضد بضل وحصل لهاي سبال وايو وأفرتا وحالي رافي تاريتا يا سومالي كد قلال هاي مركي مدحك الغضان مقارتي مركا وحاوية تشدع دير تشدع سومالي مدن يوحن اسك سارة مامل قلن يو على مدن قد استبع الرسين عن اللهين فراها كلبحة سيدا هرمرو قارسين والعكس كارو لهاي دين ونقالة سميسل لهاي دين ونولو قفصل لهاي دين oo waxa la dawladda haashay shay hub ugu soo qaadan lahaydeen sida gina oo kala qabtanayo meesha muuse bixii qabtanayo muuse bixii meel laga fiicnay isagu waa ka Soomaali markuu qoostay gina oo iyo naca qabtay waa ka ninka doonaya inuu dhaqaaqo anuu ninka muuse bixii waan ixtiraamo wallahi inuu ma ka isaa waxaan ku jecelahay waa dad ficil badan Soomaali ha nacaan alle yiraahdo waa dad qabyaaladaysan waa dad cunsuraysan walaaki waa dad ficil wayna ficil yarata qabiil kasta wayna wax ka qaadata وأنا فكر كمجتمع على نوشة كيف أنت أنا وحياه أنا مكان أقول أمسنها إساق وادد فعله هدي قبوي فعل ليه برهور ويكبح لها نور باتشرتر وادد وحاله يراها مسكح له الصومال ولا المسكح أي كحلا أفر علم بليهم مدحوين كحجان مدحوين هنا يجا كاء ما قرتي واحد يقول ليه هنا فيفا فدرالي ما قرتي حاجة نوحة كولان بوتلان وحويان دولة دي بوتلان دولة دي وحاله يراها يا تشبلان dowladdi waxa la yiraahdaa gilga sanad waa maskaxba laga qaata hawiyana waxa la yiraahdaa daacadnimada laga qaata hawiyo waa daacad Soomaaliya daacad weeyay waa la dilay waa la qarxinay oo soo taagay Soomaaliya loo laato waa qubulada lagu qarxinay walaashi baa la dilay inaad irti baa la dilay waa soo taagay FIFA Soomaaliya marka gabooyow hadaan helin lahaa ficil dad leh sida Isaac oo maanta waad iga arkay sabiikiyo shalato loo hanjibay waa kuwa maanta xaalad loo airport ku soo xaday waa ficil ya
ما قرتي نمنك وحالي راها مشيرتكو وهي إداراتكو وضد ما شاء الله مسكحة يا دقاله دولد دقاله مامولة دقاله بضة دقاله نوك ييجي ما يجي نوك ييجي ما قضية ييجي وضد مسكحة مسكحة ماذا لقى تاضي وحال روا ضد مسكحة والله العظيم حقيقة كان مسكحة صار العيلة والله حقيقة كان ليه أدوك مسكحة يكون أفر رجاسي شن أفر مامولو كل جود مسكحة دقاله سوق لما الكور وهل قبيله دارو مسكيرة وحنا هاي أنك نفهات وحنا هاي أنك وحالي رابقعي أمشي أنك وحنا هاي عقدير أنك وحنا هاي أوغاليري أنك وحنا هاي فتبعير هاتو وهل قبيل يا دقالي صوبالي كون عنايا يو أنتي ويت لمايين إمك مع قبل وحالي را حتى أنا محني شاقي أنا ما كانت هلقي لي عقل قودة ترامبا ما تقيلنا يا ترامبا قيلنا يا ترامب ترامبا له حبط دياري وحالي را أمشي دياري قبتا يا داروت كايا يجي قبطة ورح أتذكر عقلي قالوا على قبرتها وحوي مجتمع لدق أنت هاي وأنا وحكي قادتها على الأقل فعل كقادتها سيساق عيالتها وقف فعل له دي حماسة له وحالي را عاطفة وضوء وميلك استمت شيرية ما أنت لو فرماتها سكوال والي دونتي ما بقي سعودية عيالين والله عنك السومة لدني صدرنا ورقدنا وقرن ما قرت سعودي جوح وسبيق رواي ما كده ما حكى صفر فريق قسم ما حيقولون غطي إن هذول كده وحلي لما دحونا وحلي وزيرك لباد سوماليا وزيرك حقيقة لباد أي صفر قسم بيك يجلي قسم سكك دل أي قسم هي ما كان في الكهوة ولا ربع وحلي ربع مسكح وحلي ربع ضاعت سده ويو كان أنت أول قتيل قد يدين أنا على هذا ضد جبوية ضاعوا كبرت هوية ضاعت يا أنا والله أنا سومالي ما أكون لهم ولقي إلى سومالي ما نرك أنا استقبل أكون شيء لكن أنا شو جيرا كبحي والله يا ولقي غير تي في قال أنا كده أقول سنفهم سنة هنا وكال أرك يا عرب ما نهاي عندنا عرب والله كوعد إلى قال أنا راسق ويوين تشري وما دس أنا بو فيسبوك يو يوتيوب ما كبرتي سامر داوني إنه كنا إنه كنا رحنا ول أي حالة تهدين قبويو حوله ومفاتيح دي أهل هذه نساء أم ذودان قاسم مذكرة عندنا هو عرب عندنا هو ساس ورع عرب لكن هو في همسية صومالي هذا هو كله حنوله وحلعوني يا كاد دميرسن دميراتي ديني يا أنا هذا صومالي شو قبل هروب يدي لها أم بيساق بيدي لها أم مشرتين بيدي لها قوية بيدي لها أنت اللي قومي لشو تاقي لها يا نكر والدي لها ما قرتي مرك واحد ويان أدر ضد كانوا شيء برتا أو إنك سبب نقطة ضعف ولي نقطة ضعف كلي نساقوال عاجا أو على قد فائدة نقطة ضعف كوامل أكيد قبيني سياسة على ربع نمن كان متشرتين نقطة ضعف بيليه وين أدرسته شعب كارد دكان تجاب محيط كاجا هدا فهم ودي ولي قام منا جارمش إمك شرم الكا وحاول هرم اللوجارة وين لغة برتا لغة دودة وين هذا حق شا وين وحالي راها مقعي الشقيستا وا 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 سا سا او قاسي بس وركته مركا قف اسك نول سو عيسك سو كعيا انا بو حنا هنين فرسم يقانا انا بو حنا اي والي وانا لا يسا انا كو علي را وانا لا قميسا انا كو والله يا لا غور كو جري يا غوي الى غور ما انا كي بداني انا كي بداني انا كيغي هاد لي جري ما داني كم بحا وحا دير او غلط كاغا ايغ اسلا فريسو اسلا جو والله انا دد ما ورنا عندنا والله وا والي هي والله رتا كهضري هذا كي ninka aqli gale oo garanay arag wanaan maanta horumarka umadeeda arabo ya wallahi iga daaya fanka iyo waxa iga daayaniyo hadalada jilacsan wallahi gabdhaha waxaan koornaya inaka ku kori inuu Soomaali ugu aqli badan yahay waxaan waa education inaka waxaan haysta dhibaatooyinka waa education wa education ba inaka haysta dibaatada weyn inaad haysato wax kale ma marka inakay ku koriyo waa ninka jiraankaaga way iga tir badan yihiin ay ugu doondoonan hooyo waxa la yiraahaa dadkaas way iga lacag badan yihiin hooyo dadkaas waa de wuxuu soo baxay inakaaga ya ya Fatima bint Jabir waxa jira waa inaad gurshitaa uud billah oo leeyso waxa gurshiree Soomaali horta ma meey meedan gabdhuhu naga daashay kada yaa yaa nimka caay Soomaali gabdhaha Soomaali waa jacayl laakiin
yaa inaad erbada ila soo geli. Wallaahi anigu gabar naadeertay un baa aniga deeqda iga badan. Gabar ma dhibaa ha noqoto, Soomaali ha noqoto, waxaa la yidhaahaa iibar ha noqoto, hawlo ha noqoto, cidda doonta ha noqoto. Adeer aniga nin ma yihi, hankaygu yahay. Naagta Isaaq amba naagta ma jeerteen amba naagta Hawiye, naagtada mee gabdhahayda may qurux badan yihiin, may miyay ka duwan yihiin, may war xashiishkiin haysta habraa noo soo wadiyonaa tilaylay leedan guursada. Markaan gabay arkaa mid fool xun buu daba cararaya, mid fool xun oo waxaa la yidhahda qurux badnayn. Markaasaa yaabaa iraaniyo matru allah nin baa loo diiday. Gabdhaha gabaya wax ka qurux badan ma jiraadeen, afar guurso, saddex ka guurso, heesh hadduu kacsi ku hayo. Laakiin aa ka dhigi qadiyadeeda kacsi, ninka hadlayo leh waa adaadu gabadh Isaaqa jeclaatay ama gabadh Majerteena jeclaatay ama gabadh Hawiye jeclaatay lagu diiday. Tee adeer aniga igu xagxagaalo gabooyaa loo diiday, adaa lagu diiday, adaa lagu diiday. Aniga maa ilii diidinde anigu way gabadh naadeerteeba ku qanacsanahay. Adeer gabadh ma oo qurux badan oo maasha allah ma jecli xataa Facebookida soo dhiga sawirradeeda. Waayo waxaan ka baqaytay laga cawriyo inay gabdhuhu iga cawriya maaha ragga. Gabdhaha Soomaaliya allah ma gabadha noocadna qabaa. Intay iga cawriyaanbaaba ka baqayaaba quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda iyo se u dhaqabtay iyo yaa waxaan doonayaa inuu xataa taxjaab gulisaan magaalada walow aragba laala ragba markay arkaa been alla ma gabadha cadnaan waa gabadh boqorada waa gabadh saasa imika waxaan ku jiraa noo salaam asalaam waxa yaani cawriini bakhuur baan habeen ka sameyn ka baraya gabadheeda. Marka anigu gabdho qurux badan haysana, gabdho caqli badan haysana, gabdho waxaa la yidhaahaa ku ogolku oo sabar kuula ku haysata, waxaa naag Isaaq oo waxba ahayn oo tahriib salay awgeed ku soo galay yaa ama gabar ma jirtoona aan la garanayn Cumaan iyo meelaha ka timi yaa Yemen ama mid Hawiye oo Kenyaati oo soo carartay waxaa ku geynaya adeer, waxaa ku geynaya yaa waxaa ku geynaya adeer. Wallaahi waa maya wallaahi hadduu kacsi ku haya adeer anaka anigu waxa la yiraahaa anigu dhigin hadda gabadh markaa eegana gabadh fool xun bahal madow saddex isha beeran waxaa la yiraahaa ayaa ay soo baxda ees haada waxaa waayahay waxaa ku jeclaatay bas waa inaan Isaaq guursada waa inaan Hawiye war adeer gabdhahayga shartaan naga ciyaarin gabdhahayaga waa laandheerayaal weyn adeer waliba anigu waxaan xanaaqaa wallaahi ma jecli marka la yiraaho wiil Majerteena ama wiil Isaaq ama wiil Hawiye gabdhahayga qaba taas waaba iga dhimatay wallaahi haddaan Soomaali joogi lahaa waa joogi lahaa waay ay guursanaysaa nin aana intu walaalkeed guursada aanu ogolay walaashi waay this saw yeeshaa gabadh yahay gabooye inaa nin qaryada guursatid adigoo tolkaaga ku buuxo adoo ilmaadarada ku buuxaan yaa saw yeeshiin ba karaamada iyo dhiiga leedihiin baanu la yeebsanay anayaa gabdhow ooy inaga inaga muuqata sheekada iyo niic iyo waxyaabahaasi wallaahi waa naxaa markay la yidhaaho jarmalka gabadh waa soo gelaysaa haa inaadar wallaahi jar markaa soo galay haa inaadar wallaahi iska fiican tahay alxamdulilah okay wallaahi waa maxay ina yar baan haystaa oo maasha allah oo inaku ma tolka ahaa may nin qariyadan ka dhalay nin nimanka kale soomaali ka dhalay dee way waxay soo qaraacaysaa dowladda tolkiisa tolkii ku qabay u tag aniga waxay soo gusoo dirasaa telefoon aniga imikadaa sheegay gabadh gabooya oo nin soomaali qabo aniga telefoonka yaanay soo wicin yaanay sheegan yaanay soo agmarin wallaahi wabillaahi baan ka hadlayaa yaani hore cadnaa walaalo waxaa la yidhaha interview dhis adeer nimanka guursatay interview aa ku dhisaan waayo sharcigaaga aa qaadanaysid xagu ka faa'iidi lahaa nin naadeerka ayaa ninkii dulmayey ee familigayga dulmayey ee dadkayga dulmayey ee waxaa la yidhaha ka hor taagnaa horumarka ayaa sharci saddex sano ku qaadanaya oo inankiisa ku qaadanaya ma markaa ma annaga intaa Soomaali lagu waso oo yurubna waxaa la yidhaha adiga lagu waso carur laga dhalaba yaa yaa la taga waxa kasoo dhan karaysaa wallaahi ninkii ana wuxuu yiri markii dambe mid gaalad baa tahay dee waa tahay waa tahay waa tahay markii hore waxaa ku geeyay
markuu sharci ku qaatay buu ku yiri fuck you oo laba caruur ka dhalay marka ma anaka ka masuula marka hana sheegan hadda naag gabooye aragtiin oo qariid wallahi dhalinyarta u sheegay naag gabooye oo qariid guursata hadda aragtiin adeer salaamina yasa taasa fiican talay soo waayo lacagteedii iyo xoolaheedii wax lagu soo kariyo dhan qariid baas kale hadday biri dhimatana waa maxay waxa ka faa'iidina hadda loo soo tuuro ha raaxa ka baxaniyo si lagula dhaqmayo la dhaqan iyaguba gabdhahooda marka guursatid waxa ay raawaa naga dhibatay adeer adigana marka gabadh lagaa guursato way kaa dhibatay ficilka ficil baa lagu sameeyaa adeer nin ka dheer adeer ma jirto nin ka dheer adeer ma jirto adduunkan ninka sagaal bilood ma ku dhashay toos wax ka wacan ma jirto toos street toos wallaahi taa gabdhiina aku gafina markaas inta soo fariistay xagga facebook kamna la wajid ee waxa la raad nacallaayo langaab ka timba wallahi waxa sala langaab lagu bixiyay langaab waa calaa albadii ka baxa waxan adeer ka baxa wallahi gabadh kasta aanu imika walu sheegayaa jarmalka joogta abba soo gelisa adeer haddaan nin qariyado ku qabo nin ajiye ku qabo telefoonkaaga soo wacan please anigu waxaan qaabilaa amba dadkan qaabilaa waa dad gabooya dhashay caruur gabooya wata intaasu baan anugu ogolahay nin waxaa la yidhaahaa aji intuu gabadha soo kaxayso sharci ku raba iyo cidnaanu waxaa la yidhaahaa dee meesha cidna ma ka naqaana dee adeg ku taala tolkaaga dondoola dee ninka guursaday tolkiisa dondoola aniga igu soo wareerin anagu soo warwareerin ha anigu mashquulin ha ma tihid ninkaasu ma guursan saaq amba ninkaa mashartan amba ninkaa hawiye u tag adeer telefoonada iyadanaa soo wacan bejiiskeyganaa soo gelin uf waa tahay ma garatay aana sheegan anigu dhigdhigin wallaahi ninka gabooye yidhaahana gabadh baa guursanaya saaq amba mashartan waxaa gusa ka jara intaanu naceebin intaanu sii hadlinba markuu yidhaha gabadhaasaa jeclahay agarati gabadhaas inta qabiil kale ay tahay baalka dheer ka jaraniyo yaanu ceebeen aan hadhow inu kuba ku ceebowe magaciini baa lagu baabiinaya meesha magaciini baa lagu baabiinaya aloordhaya nin gabooyaa loo diiday gabadh iyaguu ili ku baaraya anakoo fulaano manay geeyaan iyo diinta waxay ka leedahay iyo waxaa ku geynaya waa ninka aragtid amba dhalinyarta aragtid oo gabooye kacsada ee doonaya gabadh isaa qaba ma jeerteen xiniyaha amba hawiye xiniyaha ka jara isaga ku bilooba isaga laftiisa markaa labo aadishiin oo kirbaashiin oo dhulka kuma saxdiin ma maqlisiin marka dambe waxaa la yidhaha dhib baa gabar kala jeclaada jacaylka adeer maa haddee waxaa la yidhahaa free wallaahi xaqiiq baa ka hadlaya ma fahamteen waxaa leeyahay masaajidkiina lagu tukan maayo waa waxyaabaha qalbigaaga miskiinka ee xabxabka haddaa cawaana hadlahay sida cadnaan oo kale masaajidkaa qasab baa loo soo geli lahaa weliba inta dhaafin baa la soo warara wariya dhiba kale waa libaaxiye masaajidku waa ku leexadho iyaga wax ka dhaacsan masaajidkii midgaha masaajidka ilaahay baa iska leh marka waxa weeyaan adeerayaal runtaas ku sheegno qaladka weyn inanku inaga socdaa intaasu baa inagu oranaya intaasaa kaga baxayaa farinta deeqada gaarsiiya insha allah aada baa u wanaagsan tihiin soomaalina waxaa la yidhaha adeer anigaa sheegan uf soomaali o dhan uf isaaq calaa hawiya calaa daarood waxaa gudaafid wahadal yowm qiyaama meel la geli maayaan jahannam siida waa dad buka waa dad waraa dhakhtar baaha diin ma yaqaanaan ilaahay ma aaminsanaa dadka masaajid iyo bani aadam dabacan cararaya iyo fulaan dabacan cararaya waxaas wax janno gelaya maaha anaaba leh xaraamun calaykum aljanna ilaa yowm aldiin weligaaba toban salaa tuko waliba toban waxaa la yidhahaa tuko waxaa la yidhahaa soon waliba toban ajar bixi walla yowm alqiyaama rag badan baa ku taagan albaabka waxaa samaysay iyo xantaa samaysay iyo aflagaalada geysatay adduunka iyo bani aadamka dhan aa iska baabacsanaysay laakiin qaladku idhinkamama hadde qaladku waxa weeyaa dadkan midgaha la yidhaaho oo iyo gabooyaha la yidhaaho iyo la yidhaha waxa la yidhaha waxaan naanaabinta ah ee soo taagan waa laleysaa waa nala gumaysaa nacallaayo shaydaankiina ku yaal wallaahi waaba nacay qadiyada waxa u nacay calaacalkaasoo nacay waan aan arko dhalinyar isku xiran aan aragno waxa laha dhalinyar waxaa la yidhaha wax soo qarisay xataa qoraaladiina wax fayow aan aragno oo ummadda horumar gaarsiinaysa wax ka sheegeyna dhaqaalo iyo horumar iyo saa degma u samaysanaysa wax u samaysana waa la rabaa yaa aku mashquulina afarta gudaafadooda soomaali waxama ku hayaan iyagii baana waxba isku hayn iyagii baa gaata iyagii baa yurub 300 euro qaata waxay ku qaataan midgaan bay ku qaataan
جبويان هاي وقعتا ما لي ما بناه تمال بناه أيه يانا هذا بالعكسية وحن ما أنت وحن مساجد عقعر عرية كلها وعلي رها مساجد كي متجه وان دافع إنك هسق برينا صدق بقول يا رادا الأرض كهقتا مساجدنا يو حي كل استاليو يو تلوين كل سكولة ذا كفرتين صدق بقول ما كنت كهقتا وحن كفاني وعين سو مالك يقول لي هي تير من مالك استي العقد لك صبح يو يو الرها لك صبح استي يرب هذا وانا قال هاجي waxa soo noqday midkeenii siyaasiyiintu ku wada joogan tuud la taarkid mandibaan bay wariyeen mandibaan kul waxa la yiraahdo waxay ahayd kulbeer waxaan ku joognaa waxa la yiraahdo ruufane waxaan ka sanahay telefoon baa loo diray $100 tan odayga laga xado lacagta ayaa xaga sheeganaya magaasi hadho hay'ada furanayaan sabaysaraya magaasi hadho ku soo qoray waxaan ka xanaaqaa wali baanigu inta ku soo qoray gabadh ma jirteena oo mareekanka war ma jirteen ma haadir gabadhu falaha nooga qaada oo gabadh ma dhibaanay oo magacay ku tuugtay oo qaxooti laga qaaday falaha nooga qaada yaa akhi yaa wallahi fil bawdi wallahi war ma salaama ma salaama ma salaama wallahi waaga xanaajisan maanta wallahi ciili car wallahi waxa ka xanaaqi ma aha wallahi soomaali waxa ka xanaaqi aqaliga gooyan ka xanaaqi ila goorma ayaan si wadaynaa filinkaas filinkaas waa dhamaadaa dad ka baxa ka baxa oo ficiliye sameeya ficil baa la rabaa adeer soomaali wallahi aanu waxana isagu aanu waxba ogeyn waa xoolo kenyaati etiopiyaan baa wada waxaan nolosha ku ogeyn wallahi inay jirin adigu soo dhis adigu soo kors ku soo qaad soomaali marka adigu wax noqotid baa soomaali la xisaabtami kartaa ficil baa la rabaa xataa hadda awoodi kar weydi dhaqaalaha lahayn war karaamadta yeelatid كرامة أنت يا لتي كرامة دو حكوا يلا سنك قبر كودي ده قبر دي سؤال جديدة نك كوي راه مساج كي جاي من مساج كام بسوق له وحلي راور شهادو قال باه يلا حكى ساق بطيء يا شهادو كله يا فعل بالا يا ربا ما هذا قول فسال تفسد ورحيل يا ما أنت علن كي توبي علن كي وحلي رجل قشرات علن كي سومال علن كي بوتلان وحنا أنا اللهين ha ku faanin wadan aan ka tirilin calankii sabaha qaadan xaflad ay leeyeen ba soo gelin aanu weyn ka daasan jooga 2019kii baa ugu dambeysay xaflad Soomaalida jira markasta weelayra aadnaan oo kale uf baan ku raamana taga xafladiina meel aan ka tirilin aadan waxaan ka farmaa afar saaqiyo afar waxa samaroniyo iyo afar xawado dhulbaanta meesha ku waashay baan anagu dhaxfadhiya waxaan ka ay meesha waxa ma key marka waxaan imanay xafladiina iyo waxaan imanay Why I coming for this? وموقف عن تصي إن أنا هذا أنا وحنا مش كهند وحنا وين نقول من يحب الدين أي أروش الدين أي وحنا كمان وين وقفكوا يا سا حتى هذا العج هاي السنة هذا أنا وحنا كرامة ده إلى لسه أنا كرامة ده وح لي راه إلى لسه إنه أنا كاكو دراهم أبين تجيس يا هاي سقوا وحنا هاي السنة تيرها أركرن نو وحنا وين ديدي وانا تعيرت انا وحديدي كرتي حتى هذا شلنا هيسا هذا دوله هيسا هذا انا وحبه هيسا هاد ما سنتين هل يراها صومالي هيك احنا غيرها وعرضها هي لسيسي بركا وينو ان شاء الله هذا قبل عين يقرا على هذا قبل هنا يقول انك سوقري وحالي لها هل سكورس هذا ما ربانو قور هذا قور انا قبل انا قورس دي انا جنني قلمس اخرين قلمس انا وحي قبضان قبلها هيك قبضان قرسي هذا هي قبضان aan ku faana wallahi gabar kala waxa uu gursaday kursi ma damba aanu gursada ma waxa la ma jaceel baa la rabaa mise damba la rabaa mise jaceel anuu nin gabar gursariya oo baalkii barito leeyahay wala ninkani guskiisa ma kusoo fulay meesha ma rabi aad waxa rabaa gabar aan jaceel hadda gursanayo hadan doonayo inaan gabar aan si wanaagsan loo dhaqbo familyadeedu uu gali aan ogolahay buuq aanu imanayn xanaanu imanayn mada xanuun aanu imanayn in aad yartay waxay gudub ma jirtaada soomaali aanu muu arkiba gabdhooda intaaban wax isku nahayba hana kala dhaqaajan aniga yiri in hadal xun xun daba ya marka aad yaryaal aad ba mahsatiin ilaahay umarna waa geesiyad soomaaliyeed aru waa jecelahay in kaas soo qoray ama gabadhaas aru waa jecelahay wallahi laakiin maaha inta rutul isku sheegay way loo baahan yahay waxa ku joogtay yurub iyo waa iyo waxa Soomaali ku dhaqmay shir bas laha
ما يصلحها ما يصلحها أنا من الطلاب باي هيسا فتعليم با أنا وعلي را أيام كذا شيء وأنا جي وعلي را أنا هين رجع أنا هين وأنا أنا أنا كرتي أنا لهين أنا أنا لهين وعلي را حماسة أنا لهين أنا تشوف كدون تعت حتى الجليان إني يعني حتى مظاهرات أنا حكى واي بري بان مظاهرات حكى سيو أيام وحلي موين مثلا كسبوا لوق قبل قط شرايو ما شرتني إساق يو قبيل كلو شيء يعني waxay dantoodii umadooda Soomaali ku dulman ay xaga sharci jarmalka oo xor lug yahay oo qabiilkooda ugu joogo oo waxa la yiraahaa iyagu maanta jarmalka iyo Yurub iyo meel ka soo gula dheereysay magacooda uu socdo diiday inay mudaharaad ka soo qayb galaan markan odaagaadi wasku naxay laana gabar buu shukaansan ayaa luuqa ugu jira ku leeyahay anagu waxaan ahay wiil saaq ah wiil habar yunisa inaad mashkursana FIFA Soomaaliland waxaan ahay nin majerteena oo libaaxa oo sidaasa oo bahalkii ayey qansax gabay naadartay baa tahay waxaan wiil hawiye waaban yaabiba ma ragga sodonka qof igu yiri waan imanaya luuqiyay gabdhaha ugu jiraan qabiilada kale qabiilo kale sheegteen waxaa ka baqaya intay mudaharaadka yimaadaan ay kasoo qayb galaan haddaa lagu arko TV-ga inta la yiraa midigaankiiba xagga taagan midigaankiiba xagga taagan taa lagu yiraa marka TV-ga lagu arko ay gabdho ogaadaan ninka shugaansanay luuqa ugu jira tuu nin midgaan yahay waa nacalaayo shaydaankiina lagu yaal waxaasan ognahay halka aamusanahay waxaasan aragnaa makasalay soomaali baana dalantaa soomaali war ka soo bax luuqa whatsappka iyo facebook iyo wajigaaga soo dhig alagu arko markaas waxaan noqonaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.